maanta ay taariikhdu tahay 5/11/2024 waxa sharaf weyn inoo ah inaan soo boqono shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha dhamaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo mideynta hay'adaha iyo awoodaha hay'adaha kala duwan in maaragtay aan soo boqono runtii waxa ii muuqata iyo diidiil aad iyo aad u wanaagsan wax qabad isbeddel la taaban karo ayaa ii muuqda marka waxaan aaminsanahay isbeddel la taaban karo inuu ku soo baxo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم بني ادم هذه النفتيس بدلين وحما بدلي كرو وحاي موقتا رنتي اقون يهندين اي خبرده ميش اسو تيمد اي مسؤوليه اسو تيمد برنامج كاي مانتو كو دحجيران او دولده دياريساي اد اي اد بان اوو فرحسنahay وحان رجينينا هوشا markii la soo gaba gabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo qorsho wala sameyn kara laakin waxa culays leh fulinteed barnaamijyadan meesha ka socda hadii la fuliyo isbeddel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa waxaan maartay idinku maadalinay dadaalkiin fulinteeden insha Allah ilaahay hanu fududeeyo waxaan rajaynayaa isbeddel dalka Soomaaliyeed yaani la soo eego adduunyada maartay si gaar ah yaani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday in maartay hadii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan aaminsanahay aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Thank you.